xubno uu harkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka jubbaland ayaa waxay kormeer ay ugu kuurgelayeen xaaladda beeraleyda gobolka jubbada hoose. Waxay ku tageen tuulada guubeen oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kulamo kula qaateen dadka deegaanka. Waxaana ay mas-uuliyiinta wasaaradda u sheegeen beeraleyda deegaanka inay ka caawin doonaan dhinaca abuurka iyo qalabka beeraha. Beeraleyda ayaa sidoo kale wasaaradda ka codsaday in ay ka caawin doonaan dhinaca beeraha. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay afhayeenka beeraleyda Ismaaciil Sheekh Maxamed iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda wasaaradda beeraha Mawliid Cabdiqaadir Bedel. Gobolka Jubbada hoose afhayeenkooda dhammaan waxaan u sheegayaa saxaafadda in wasaaradda hoosheeda ay kasoo baxday, maxaa yeelay waxqabadkii laga rabay meeshii ay taagneyd maalintii la bilaabay iyo maanta isku mid ma aha, meel fiican bay maraysaa. Maxaa yeelay laakiin hay-adihii baa ka seexdeen. Jubbaland waa bilow, haddii gacan qabasho weyn bay u baahan tahay. Maamulka sarena waxaan u sheegayaa in ay hoosha wasaaradda beeraha wax kala qabtaan, maadaama agaasimihii hadda la magacaabay, wasiirkii, wasiir ku-xigeen dhammaan ay joogaan. Howlgal badan bay sameeyeen balse wax ka koobi male. Hay-adaha waxay ku mashquulisan yihiin abaar, abaarna abuur baa wax looga bixi karaa. Waxaan la kulannay dad u baahan agab fara badan oo kala duwan, bacdama la gaaray xilligii roobka oo ay bulshadu u baahan tahay in la siiyo agabkay wax ku beeran lahaayeen si ay u soo saaraan cunno ku filan oo isticmaali karaan. Safarka waxaan ugu kugulgalnay bulshada deegaanka ku dhaqan, iyagoon u kala qaybinay beeraley, xoolo dhaqata beeraley iyo dad kalluumaysata. Wuxuu ahaa safar xaqiiqdii aada u qurux badan. Dareenka bulshadana dabcan aan la wadaagnay annagoo ah wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdishakuur Carab Cumar iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland Mahad Muxiyuddiin. Naashala ku tagnay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud oo aniga ah iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa waxaan ku tagnay safar gaaban beeraleyda ku dhaqan dowladka magaalada Kismaayo sida Gobeen, halkaas oo aan kula kulanay bulsho kala duwan oo maamuleedkooda uu ku dhisan yahay beeraha, kalluumaysiga iyo waxyaalaha kala duwan ku salaysan yahay. Waxaan run ahaantii aan la kulanay beeraleyda xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin, caqabadaha maarata beeraleyda haysato maadaama waddanka uu waqti badan abaaro uu kusoo jiray. Waxa keliya looga bixi karana abaarta ay tahay beerashada, haddana lagu jiro waqtiga gu'ga ahaa. Annagoo ka wasaarad ahaan ka maamul ahaan waxaan diyaar oolanahay inaan beeraleyda caawino, hadday noqoto xag farsamo, hadday noqoto xagga noqoto xag iskaashiga sida ayaga maarata ee dad iskaashato oo beerley maarata ay u abaabulayaan. Waxaan isku dayaynaa xilli kasta, xilligan waxaa la joogaa xilliga abuurka, inaan idinka saacidnaan rabnaa. Dalagu markuu soo baxo xilliga sunta iyo waraabka inaan idinka saacidnaan rabnaa. Xilliga goosashadana kolle si xilli kasta inaan idinka saacidnaan rabnaa. Waxaan aruurinaynaa baahiyaha ugu badan ee ka jira deegaanka, waana ka soo jawaabaynaa haddii laahidmo, si degdeg ah ugu soo jawaabaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku baraarugno, inaan dhulka fiirinno. Waxaa mucaawino noo keenaya dalal fogfog oo aan haysan dhulka aan haysanno, way ku mahadsan yihiin. Laakiin annaga waxaan rabnaa dhulka aan haysanno iyo awoodanada inaan isu geyno ee aan ka faa'iiday xilliga tacabka lagu jiro ama beeraha la tabcanayo waxaa loo baahan yahay abaar badana la soo martay. Waxaan idinka saacidi doonaa dhan kasta, inta karaankeena waa idinka saacidi doonaa dilaahidna. Maxamed Geela Xasan, Star TV, magaalada Kismaayo.